حتي ايان قبايل اورن اوود ملن ليدوي ماركا دورك بويدي وكفت السياسات وبرنامج غارة وأنه مقعدري ريادي حريتو يا بيلايت عليكو نفا بران نعودي سود قلي إيقو أنقاريو أرلقايقو وحي أدري يا بلي وحي سبضان مركي أنو بقولي دالك الصوماليا وحنك سعد بلابي حدودة كلاقاي بيسا الصوماليا كينيا أنو قدر بدي بقاري قبل كجدو markii aan galay gobolka gedo dadku waxa ka muuqatay tabasho waxay dhaliyeen madaxweynaha laakiin gees ka gees magaalada waxa ka baxayay heeso wadaniya oo aan idin kaga soo qabo karo heestan la yiraahdo abloga harira tahay sawma oga dhala woweena tahay sawma oga isagu inuu kuleeyahay sawma oga waxa la socotay saddex qofood oo kale markaas ayaa diyaaradka raacay gedo oo waxaan dirbadiiba gaaray magaalada muqdisho oo aan xiiso badan u qabay markii aan magaalada galay waxa ka socday xan waxa ka socday guux waxay ahayd mid la yaab leh booqashadii magaalada muqdisho dadku waxay u kala fadhiyeen qaybo qaybo markaas ayaa la kulmay siyaasiin fara badan oo meel fadhiya waxaan markiiba taabsiiyay xanta soomaalida oo dhan isdhex marayso oo ah in ninkani xasan sheekh maxamuud uu doqonnimada ka keenay hawiye markaas ayaa waxaa soo booday daahir amiin jeesu waxa uu yiri hawiye kama keenin doqonnimadee malaha wuxuu ka keenay hiraab oo annagu haddaan nahay gaal jecel samow todobada gaal jecel waxaa naga dhashay sheekh xasan barsane markii uu sidaa igu yiri ayaan u jeestay deeqa cabduqaadir oo geeska kala fadhiday waa guddoomiyihii hore ee degmada wadhiigley markaas ayay tiri doqonnimada kama keeni hiraabe intaad daahir u dhaqaaqdo bal mudulood ama abgaal ismaan soo weydii ninkan halka uu doqonnimada ka keenay waa riyo dhab maahee waxaan u dhaqaaqay degmada wadajir codkaas aad maqlaysaan waa guddoomiyihii hore ee degmada wadajir axmed daaci oo ay hareerihiisa fadhiyaan koox tumaysa oo ay ka mid ahaayeen cabdulaahi geedsdoor oo heesta saxsofanka sarada cali jeelle oo garaacayay gitaarka codka dheer boongaha waxaa tumayay tarsan guddoomiyihii hore ee gobolka banaadir waxaa kabanka hayay waa ra-iisul wasaarihii hore soomaaliya cali maxamed geedi sidoo kalena muungaab meesha ayuu fadhiyey laakiin isagu baanka wax tumaya ka mid ma ahayn inkastoo ragga wejigooda laga dhahan karay caro iyo ciil fara badan oo ay qabeen haddana waxaan ku yidhi waxaan la soo kulmay dad kala duwan reerihii gaal jecel iyo habargir waxay igu yidhaahdeen xashangar guurtay halku keena doqonnimada bal soo weydii mudulood ama sagaalaabgaal idinka idinla kulmay ma garwaaqadihiin in doqonnimada uu idinka idinka keenay markaas ayaa sala cajal laygu yidhi mudulood waxaa ka dhashay faarax golley mudulood waxaa ka dhashay muxudiin badari oo tii oo dhiga la ogaa mudulood waxaa ka dhashay cala sow dheere sidaas darteed lama dhihi karo ninkan wuxuu ka keenay doqonnimada mudulood ee armi wanaagsan tahay inaad u tagto beel weynta waceesle oo su-aashaas weydiista markaas ayaan u jeestay cabdulaahi geedi shocor oo dhinaca fadhiyey markaasaan ku yidhi cabdulaahi waxaa la leeyahay ay mudulood leeyihiin doqonnimada annaga nagama keenay ninkan ee bal waceesle soo weydii marka ma la dhihi karaa doqonnimada wuxuu ka keenay waceesle markaasuu igu yidhi taariikhdiisa aqoo ilmahe waxaad u sheegtaa kuwa waxaa kugu yidhi waceesle waxaa ka dhashay jenaraal salaad gabayre iyo jenaraal daa-uud sidaa darteed waxaan kugula talin lahaa inaad cali gaaf u tagto oo soo weydiiso ninkan halka ay doqonnimada kaga timid dubkaagee gaboobo dib jirbaan ku moodee
ninkan abtiyaashii xawaale ayuu doqonimada ka keenay annaga xaqeena ma aha wagaar markaas si dhaqaaqay waxaan u tagay rag uu abdullah goodax barri ka mid yihiin meel fariin markaas aan ku yiri war maanta waa la ogaaday halka doqonimada ka keenay xasan ka guurtay oo nimankii ugu dambeeyay cali gaaf markaan u tagay waxay ugu yiraahdeen ninkaas wuxuu ka keenay doqonimada xawaal markaas baa uu laata ninkaas inuu ka keenay abdullah doqonimada waa laga yaabaa laakiin xawaal doon haas هس كورنين كدبنا واحد هذه هي أبتياشي قلاء هو عبد الله لكن إيه مسؤول تجلين إن عن هروح هوتيل كي أنا كنت سعودي يعني كده هذه كوي عبد الله واحد عن كل كل ماي قرش البي صو زو تكتي أو محي مرصدة أو حوالة كلا أو إليكم مسلم الجديد هبر قدر له أو سجل أبجال أشر باي أي أشر باين رجعنا تجاي سدح والحاتو سينكو تال سقال أبقالو سيئهيت سدح والحاتو سينكو تال سقال أبقالو سيئهيت واحد قبل سؤال ايكو يديريان سدح والحاتو سينكو تال سقال أبقالو سيئهيت سجودي ريسا وينتيو سلانتي ليدو سيئهيت سجودي ريسا وينتيو سلانتي لي دو ساي اهيد امركو تي كينيا اساسيري دو اسجودي وحي راهدين بلتاسكا ورمورتا طلبات وحي راهدين براندر سامي يا الله سين سقال ابقالو ساي اهيد براندر سامي يا الله سين ان فضلالك بقى لوسو درين برادر سقال ابقالو ساي اهيد وحي راهدين سدح اللي بامبو لانكو صور سقال ابقالو ساي اهيد هذا سؤالي أنا الله أبطي أو وابحي أو واحد راديوي بل إنا سجال أبقى صهلا مركز أنا واحد تري أقص حسين جلعو حسين جلعو من بدي كم حيري والريح كله هويها وكنا يريح أمر كيدت كده جناي واحد كله سعر تانا كور رما وعشر بمرك أقص وسجال بحر أقسام كأو تري أقص كله كله يعني بنان دير دي بلان داسي بلانكي فرح بون ميا بنان دير دي بلان داسي بلانكي فرح بون ميا كوي أساك هو طوال قوي أقول لي بلانكان بحلق هذا كرماها قواد كدوشو دم عباكو غادو دم شاكو سيدتي وادي قد وفي عروي Hoy, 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 hoy
debo fiirso hadeg degine daydayo tan laga ma boode debo fiirso hadeg degine daydayo tan laga ma boode markii halka xaal tagnaa ayaan magaalada Muqdisho bilaabay in aan bal dhex marmaro waxaan tagay xeebta liido ay rakii u qarxii iyo weeradii xasuuqa ay ka dhaceen magaalada intii aan dhexmaray meel walba waxa iga baxayay shaqar shaqar ku saabsan musuqmaasuqa iyo qabyaaladu waxay ahayd labada ugu xun ee musuqa taagan markaas ayaa sii wad sheekadii riido oo waxaan tagay fila Soomaaliya waxaa hortaagnaa dad fara badan oo qaadayay حتى عقيبة كتلسا على القرآن عذر لان وعراب سان حتى عقيبة كتلسا على القرآن عذر لان وعراب سان شدوا علب حيسا على القوى مهدنا يا عيدوا عصب سنيسا كل شدوا علب حيسا على القوى مهدنا يا عيدوا عصب سنيسا dadka heesta qaaday ee kaliyo cunay ayaan weydiiyay waxa ay tabanayaan wuxuu ugu yiri siyaasada Soomaaliya imi ka waxa hoggaanka u haya laba kooxood oo lagu kala magacaabo isgooley iyo maqaayley wuxuu ugu yiri meesha uu socoto ma aha madaxtooyada qaranka waa xaruun ay degan yihiin shirkada ganacsi oo lagu kala magacaabo Al-Qayraat iyo Amico wuxuu ugu yiri halka waxa laga qaybiyaa musuqmaasuqa iyo qabyaaladda iyo cadaalad darrada wuxuu ugu yiri waxa isweydiisaa muxuddiin jurus ama muxuddiin saabey oo ka ahaa wardiye qori heesta hot isbitaalka Kaysanay sidoo ku dhistay maqaayadda quruxda badan ee ku taal xeebta Liida ee La Beach View wuxuu yiri waxa isweydiisaa wasiir dawladda maaliyadda Cabdullaahi Maxamed Nuur oo walaalkii Shiina Jiis oo ka bixin jiray iskuulka 2005tii sidoo ku dhistay hoteelka quruxda badan ee City Plaza wuxuu ugu yiri qarxiyada dhacaya xasuuqa socdo iyo waxa taagan oo dhan dad bay danay ugu jirtaa markaas ayaan aniga oo yaaban gudaha u galay fila Soomaaliya waxay dhagayay maqlayeen heesleeda dhaliil oo ay qaadayaan xulwadeenada gudaha jooga oo qaar kood ah kuwa la heestayaal dagar qabe waxa jira
anisna filiyum miska digana ya jira وتهي مركاس ايان حقيق سداي وها كسودا غودها فيل الصوماليا وحان حقيق سداي انيس فيل الصوماليا هدا ahayna xaruun laga maamulo dawladda federaalka Soomaaliya saatay ay tahay xaruun ay hadda dhexdegan yihiin shirkado gaar ah oo ganacsi oo ay leeyihiin kooxda majlisid kuwaas oo mark walba ku mashquulsan fulinta danahooda gaarka ah halkii looga fadhiyay in ay fuliyaan daraha qaranka Soomaaliyeed ama ay noqdaan materyashii umadda hadal ahaanta ugu badan ee markaasii gobolka Banaadir waxay ahayd in la yiri gobolka Banaadir iyo caasimadda Muqdisho ka mid maaha federaalka 4 milyan oo qof oo ku nool ayaa xaquuqdoodii la xaqiray marka aniga oo arisay ayaa kasoo baxay filaa Soomaaliya kadibna waxaan gaaray u qaatay dhinaca degmada Xamarweyne durbadii intaana gaarin koodkoodka waxa iga soo horbaxay Umar Shariif iyo dheereeye koox ay hor kacayaan oo qaadaya hees la yiraahdo ninki joogi waayo joogi waayo ninki joogi waayo soo jiifa laga hela Jogi waayo so jifa laga hera Jogi waayo waayahay kadibna waan kasoo tiray Xamarweyne waxaan diyaarad u qaatay markiiba magaalada Baydhabo halkaas oo aan kula kulmay madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan Shariif Sakiin laakiin isagu ma aha nin raba markaas inuu ay hadlo mashquul ayuu ahaa waa u heesay waxa uu heesay Jeneraalo Corneelo Tano Ethiopiana dabarkiisa waxa ku sharaxnaa calanka Ethiopia markii aan fiiriyay halka waxaan isweydiinayay halkaani tolo maxay tahay ma adsaaba ma jigjiga ma dir dhaba mise waa Baydhabo Gamunki hitlaliya, udna okulani, igay gororeng na
casira mareha so waan baqay oo la fahaygaan u baqay hareeraha neegay markan qof Soomaali ka waayay oo aan hoolka dhan arkay inay yihiin Xabashi iyo Sharif Sakiina oo heesay oo kaliya ayaa saga baxay oo diyaaradii isida ayaa ku dhinaca iyo iqa garaw markaas ayaan tagay garaw waa la soo dhaweeyay waxa la ii gudbiyay meel uu fadhiyay madaxweynihii Puntland Cabdiweli Kass oo jiribka u laabnaa oo uu qeylay shishad way u shidneed وانا اهسي وحا اقالي انكت روبكو مدايو بارارارب انكت روبكو مدايو بارارارب انا تاها مدايو انا تاها مميلاو دعايو صوبن مايو اوه لعبين مايو Abdul Gas imu jawaabin xitaa imu salaamin wuxuu ila muuqday nin marqaansan oo mashquulsan wuxuu kala gurayay oo malahayga u faaqidayay say soo qaba karto heshiiskii u saxay ee uu yiri ma saxayn lacagti uu damjid ka qaatay iyo cadaadiskii beesha caalamka fuulay iyo sidoo uu ku ogolaansi karo dadka Puntland oo og yahay hadii hadalka ka soo yeedo inay kacdoon kaga tuurayaan xilka sidaa darteed waxa uu qaaday unkod roob kuma daayo aniguna waan isaga boqolay oo markiiba waxaan qabtay dhinacyada magaalada aan ugu jeclahaygiga Soomaalida ee Buuho marka dadka ee Buuho aan gudahaa galay waxay ku mashquulsanayeen dhamaantood inay calanka Soomaaliya sameeyaan waxay ku jireen dagaal aan dad kale ee Soomaalida u muuqan waxaan maqlay dhawaaqa heesta aan galay buuhoole ee aan xil qirisay yihiin iyo calanka la toliyo meel buu joogayaan durbadiiba saaxiibada waxay ii galbiyeen dhinaca caali qaliifka layr madaxweynaha qaato maystay oo isaguna aad u qirisna ala qaliif markii aan u tagay isagu muu qayilay shishidna muu cabbin laakiin wuxuu heystay kaban waxa uu tumayay hees la yiraahdo itaageer allahayo arrinteydan kala taal ada tu sin karai Ani guna tus maisto gair ke har ko te utawa ur jaiste Ani guna tus maisto gair ke har ko te utawa ur jaiste Itage lalayo harinte idan karata ada tu sin kare tagir allahayo harinte idan karata ada tu sin kare
على قليف واو مشقو سنة وحاوكو تاميي سيدو وقاري لها مامولا دي سوماليان بلدان قلمودو كيكو اللاقو سيدو وحولا يابنا انتا دان اوجرو او قبالا انتا لأك ديگا مرول انتا لأك ديگا ام بلغو سود درين اغال كي سريه قولا ياشا ام بلوهين واح قرشاح كدبنا وانكا صوت لقاقاي وحي ديارة دي سيدي لسو عادرين عم مقالا دبرو حلقا سينا واحان مقلي عود قبركو هيسيسا waxaan damcay in aan u dhoofo dhinaca ceergaabo laakiin waxaan maqli jiray wanjalaada ceergaabo ee reejig jigo looma taakaayo sidaas darteed ayaan hargeysa u sii baqoolay hargeysa markii aan gaaray waxaan ka baqay in la xiro cabsi badan ayaan qabay sidaa darteed kumaan hakan waxaan dhaafay magaalada iyo ishaanta hees liyahdo waa dalkaagi waxaan daqiiqad kadib gaaray magaalada ilbaxnimada iyo xadaaradda ee Buurama dadku waa mashquul kuma yahayn siyaasadda waxaan ka shidnaa magaalada meel walba waan istaagay وحبتها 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 وحب
وحن بعد جواب يسودان وبر ومجالدو مجوجو منسو جلي كرو وحن بعد جواب كديب شيخ حسن دهيان وتجي بيرك دبي صو بورت صول إلى هدو مركزي مدام وشيخي هاي كمان في الليل ويه لكن وحن كفلي إن الحكم ضاق أروريو كصابسان فرينتا وصمالد وجبريو شيخ وحي جويري أفضل بولان ذهب طاهرو كديب نوها ويجود فطاي هس ليلى هدو We dig in a drudur and jay. أنا قد جعل أن كل أبتهر جيسا أو أن كل دير هذا أو أن حني يسكبارو أيان الصوي على إن عجبوتي وحن كعدسنا إن جبوت تهلك الله قصو أبابوري إملاك يعني وحلو يغانا 4.5 كما كازو حاندوني إنا مدهوين إسماعيل عمر قيلة إلا هذا كتلة نبكة أدكين تي يفكرة أدكين تي ما أنت سامين تي كو يرتقي كصومالي داما شعبك الصوماليات محاد كو ألفتي إن لقد يقول دجرة الصومالية 0.5 لكن مركي أنقاري مدهتوي ده إسماعيل عمر قيلة دادا كو قياسة بقول كن أوقف أي أكبر برنام بحي بقول كاسي كن وحا horkacayay fanaaniin ay kamid ahaayeen xasan wado iyo awala aadan iyo rakalo farabadan heeso ayaa la qaadayay markaas ayaa si dadka kamid noqday oo heesihi yaan dhageysto dhagaha aadoon isxirin dayahana aan istirin intaan umadan dhibani dhibanayashaan dulmani dhagax kala daalino adna dhigooda qubin dhawaqa baxayahooy miyay dhagahaagu maqal dulki ba kula halle miyey dhagahaagu maqal qaranka waa dhisteen dhaaf bay ku leeyihiin hadeer waa dhisteen dhaaf bay ku leeyihiin heesti waxyaabahan ka xasuustaad ugu riyeeyahay markaas ayaan hareeraha fiiri waxaan ogaaday in waxa ka taagan muqdisho ama soomaaliya waxa ka taagan jabuuti ay ka daran yihiin kadibna riyadii ayaan ka soo baraarugay oo aan soo haabtay oo aan soo kacay anigoo dhageysanaya heesta la yiraahdo way hay daawadayaal intaasina waxaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkayga kaftanka siyaasadda iyo reer xalay yaa bay lahayd runtii waa door xul qof kasta sida uu garto haw qaato waan laba kala xanaaqaan waxaan idin kaga tagayaa oo dabar la'aan lumay waxa una dugaage waa adigaan isdooxo mid daab ka hayso badda kula degay garguurto he kawad ka dosho dalaba ku qado dabesha ku sidati kawad ka dosho dalaba ku qado dabesha ku sidati wadiga niwa fawe darura har sanaye
وقع عصب وورفع في الحي سرحي إذا عدى وين هتانا وعن وقع عصب وورفع في الحي سرحي بريال والحقيقة سو تبيو أولا الوضراء الدنيا ذاي سداد لسعود الوايا هاي ولاد سنو وعنو وقع عصب وربا اللو بوغي وقع عصب وقع عصب هالصعو وقع عصب وقع عصب وقع عصب وقع عصب كورا بين ايسايو وانا عصب وانا عصب هالصعو وانا العرب ودنها يا بيانو اسري دي وبيان وطي قويم با وانا عصب وانا عصب هالصعو وانا العرب ودنها يا مرتيو إذا هي أوغي سيسبا أنا صعب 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 أنا وإذا دواي ميساني على سعى وقع عصب أموغاني على سعى وقع عصب وحي دعيو هلا لا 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 إذا عدى وين حتى أنا وعن وقع عصب وورفع في الحي سالحي وقع عصب وورفع في الحي سالحي إذا عدى وين حتى أنا وعن وقع عصب وورفع في الحي سالحي